faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya weerarkii ay al-shabaab ku qaadeen fariisin ay ciidanka xooga dalka ku leeyihiin deegaanka caws weyne ee gobolka galguduud kaas oo dhaliyey khasaare badan oo iskugu jiray dhimasho dhaawac iyo gaadiid dagaal oo gacanta u galay al-shabaab inkastoo aysan weli dowladdu wax faahfaahina ka wa bixin khasaaraha gaaray ciidanka haddana dhinaca kale waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay dhacdadaasi madax xilal sare ka soo qabtay dalka siyaasiyiin saraakiil amni iyo qeybaha kala duwan ee bulshada madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa facebook ga uga hadlay weerarkaasi isagoo tacsi u diray askar iyo saraakiil uu sheegay in lagu laayay weerarkii cows weyne sheekh shariif ayaa dhinac kale sheegay inuu jiro dayac iyo taxadar la-aan sababtay in al-shabaab ay si fudud kusoo weeraraan fariisimaha ciidanka isagoo hay-adaha amniga iyo baarlamaanka soomaaliya ka dalbaday baaritaan dhab ah oo lagu sameeyo weerarka cows weyne waxa uu madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd sheekh shariif sheekh axmed ku bilaabay qoraalkiisa waxaan tacsi u dirayaa ehelada ciidamadii iyo saraakiishii ku geeriyootay weerarkii argagixisada al-shabaab ay ku qaaday deegaanka cowsweyne waxaan ilaahay subxaanah watacaala uga baryayaa inuu u naxariisto geesiyaasha naftooda u huray difaaca dalkooda dadkooda iyo diintooda waxaan ugu baaqayaa in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo qaabkii loo maareeyey weerarka argagixisadu ku qaaday deegaanka cows weyne waxaan si gaara ugu baaqayaa guddiga difaaca ee baarlamaanka federaalk soomaaliya inuu baaris dhab-a ku sameeyo sidii weerarkaasi ciidamada badan nooga baxeen uu u dhacay iyo saraakiishii u xilsaarnayd aaggaasi dhanka kale waxaan bogaadinayaa ciidamada xoogga dalka ee ku guulaystay dib u xoraynta degmada qadiimiga ah ee ceelbuur iyo deegaanada kale ee hoos taga gobolka galguduud dhinaca kale al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi iyagoo soo bandhigay sawirro muujinaya xerada ay weerareen oo ay ka muuqatay askar meydad ah iyo gaadiid dagaal oo dhex yaala uoxmabilmtdgahamysxara yqmjabausubtlar o kliya oo hel nmtd dat intrnet iyo kuhadal aan kaa dhamaanayn muddo bil ah ugashubaahab o nmbrkaxidig l ibrhl afares ku door xirmada bilaha nlimitda adeegga dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shan iyo toban doolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhamaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koonmbra xidig hal brafageu dooo xirmada bilaa anlimitedk adeega dhamys xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shan iyo toban doollar oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba i dahab koor nambarka xidig hal ibar hal afargees